maalin wanaagsan halkaan naga daawanaysan waa TV ga qaranka Soomaaliyeed waxaan ku sugnahay stadium Muqdisho ay ka socoto munaasabad ballaaran oo lagu xusayo koobka Luuliyo oo ah markii ugu horeysay gobolada Koonfureed xurnimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo Israa'iil labada gobol munaasabadan waxa ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirre iyo xildhibaano halkan waxa ku sugan daawadayaal boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostaga kuwaas oo shucuurtooda aad u sareeyso kuna faraxsan dabaaldegyada noocaan oo kale ah todobaadkan waa todobaadkii xurriyadda hore waxaa lagu soo dabaaldegay 26kii Juun maanta waa 10da Luulyo waxaana saacadaha in soo aadan lagu wadaa in munaasabadan halkan ay ka bilaabato qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo shacabkii halkan ku sugan ayaan waxaan la dhex qaaday cudbaahiyaha warbaahinta qaranka inoo aan ka wareysanaynaa xafladdan iyo siday u arkaan waxaana mas-uuliyiinta qaar farin ay u direen bulshada Soomaaliyeed iyo ku baaqay in loo midoobo dagaalka dhanka qawaarijta maafiyada ee arxanka darnay Al-Shabaab. Horta aniga waxaan ka yimid degmada Horta Nabadda, shucuurtay lama soo koobi karo, maxaa la yiraahdaa wax la yiraahdo wadaninimada dal jecelnimo aad ay ugu weyn tahay sababtoo ah waxaan ku soo koray burbur laakiin waa iga farxad badan tahay markaan arko calankan dhalinyarada wataan dadkii guri kasta uu ka taagan yahay marka shucuur gaar ah ii leedahay marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed calanka mar walba qalbiyeen ha ku taagnaado guriyeen ha ka surnaadaan leeyahay wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta in nin walba dhalinyaraha dalkiisa uu ilaashado oo dalkiisa uu micna ka shaqeeyo horumarkiisa uu yacni midnimada wax la yiraahdo ka shaqeeyo waxaa haddartan waqooyi iyo koonfur la leeyahay waxaa mar walba ka qiimo badan isku xirnaashaa iyo midnimada marka waxaa leeyahay midnimada laga shaqeeyo meel walba Soomaaliya joogtan waxaa leeyahay kaasaa naga dhexeeya Soomaaliya noolaato anaga haddaa Soomaalinahay boqolkiiba sagaashan muslimaan nahay boqolkiiba boqol muslimaan nahay wadamada kale saasaa ugu fiican nahay maasha allah intaan in ka badnaa rajaynaa wili ma rabi haddaa maxaa lii jiri laatii lix juun iyo kooda luuliyo in laisku imaayo haddaa ma rabo maalin ilaahay keen inaan isku xirnaana rabnaa waxaa ugu baaqay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed si midnimada iyo dalkeenna dib u dhiskiisa horumarkiisa uga shaqeynaa wallaahi dhalinyarada kale waxaa ugu baaqay midnimada wax ka weyn male in la xiro wax ka weyn male in macnaha qabyaalad laga tago wax ka wanaagsanna male qabyaalad wax ma tarto soomaali soomaali baa iska leh marka waxaa fiican inaan isku dhex xirnaano aan is walaashano aan iskaashano soomaaliyeed waxaa la rabaa gaar ahaan dhalinyarada soomaaliyeed inay cadowgaas iska qabtaan iska xoreeyaan waxay maanta haystaan dowlad soomaaliyeed oo hogaaminaysa oo cadowgaas inay iska dhiciyaan ku hogaaminaysa inay dowladooda garab istaagaan ciidamada amniga qaranka iyo kuwa maaragtay gobolka Banaadir intaba inay garab istaagaan ayaan rabaa dhalinyarada soomaaliyeed inaan kula dararo dalka soomaaliyeedna hooyooyinka iyo maaragtay dhalinyarada intaba inay maaragtay garab istaagaan dowladda garab istaagaan ciidamada amniga qaranka gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir amnigiisa ka shaqeynaya ay garab istaagaan runtii waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maantay ayagoo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay halgan waxay kula jiraan xorn 60 sano kabacdi ayay maanta waxay kula jiraan in haddana argagixiso jid iyo jahdiid ah oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon oo ciday u shaqeeya aan la arag oo masaajidii dumina oo shacabka gowraca oo hoteelada ku oo markaati ka yimid waxay dilayaan in maanta haddana qawaarijtaas la dhammaystiro oo aanan u kala harin oo gacnaha isqabsanno intii badneed Soomaaliya waa laga xoreeyey laakiin inta hartay inaan garab istaagno dowladdeenna sharafta leh ee aan ku garab siino dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagaan maanta qof kasta inuu qof amniga maanta jiraahu waa wax qayb ay ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed sidaas daraaddeed meel kasta oo ay joogaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa in la garab istaago dib u xoreynta wejiga labaad ee dhowaan bilaaban doonto inaan qof ka haraaho uu isu jirin Yunis Duraan Cali warbaahinta qaranka stadium Muqdisho